walaalkayga cabdiqadir axmed xuseen wuxuu ii ahaay arday oo ii ahaayey sanadkan oo ardaydii imtixaanka dowladda ii gashay oo ii ahaa jirada fiican meel fiican iskuulka ii fariistay gacan ka xaq darnaa wiilkayga dishay wiilka xabada waxay ugu dhufteen wadnaha naf dhulka lama dhicin alla hadda abtana meydkiisa guriga ii dhexyaalaa walaalahay soomaaliyeed waxaan ka codsanaa wiilkayga inuu cadaalad dowladda madaxweynaha inuu wiilkayga wasaaraha inuu cadaalada oo wiilkayga ii helo cadaalad ilaaha laga helaa istaag dhow istaag dabadu haraanta ku dhuftay markau jilba jabsadana xabada anuu arkayo xabada oo ku dhuftay markuu jilba jabsaa xabada bush oo ku dhuftay oo saas dhaame qoriya liifka u cabdaysnaade caadi oo ku dhuftay tareese eeday kula laabtay tan ay ku soo baxday marka saasoo ku dhuntay horta maleynaa horta cadaalad horta inaan helayno laakiin adii cadaaladeena horta inaan hal siina anika fahmi weyna isna arday oo iska ahay oo gurigan iga dambeeya waxaa taala tacsida allah u naxariistee cabdiqadir axmed xuseen oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo 19 jir ah oo xalay gacanka xaq daran ay ku dishay degmada kaxda ee gobolka banaadir wiilkan dhallinyarada ah ee la dilay allah u naxariistee waxaa adeer u ah axmed dowle oo horay loo gubay qoyskiisa ehelkiisa iyo asxaabtiisa ayaa halkan ku sugan waqtiyada soo aadanna waxaa lagu wadaa in la aaso dilkan ayaa yimid sida la sheegay kadib markii wiil dhallinyaro ah oo ciyaal xaafadeed ahaa ay isdagaaleen kadibna ay ku soo baxeen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo la sheegay in ay soo wateen dhinaca kale askari ka tirsan ciidamadii goobta soo gaaray ayaa la sheegay in ay dileen wiilkan dhallinyarada ah allaha u naxariistee oo lagu magacaabayay cabdiqadir axmed xuseen cabdinaasir axmed xuseen oo walaalo la ah wiilka la dilay iyo sidoo kale cali cabdulaahi xuseen oo ay ilmo adeer yihiin ayaa iyagu waxa ay ka hadlayaan dilka loo geystay walaalkood iyaga oo ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen waqta geerida walaalkay ku imaatee walaalkay laakiin xal horta wallaahi wax la mulaysan karin maa wallaahi gacanka xaq darnaa disha horta sasaan igu dhiilaa horta se wax u dhaceen maxaa rabtaa adi adii walaalkaygii ani iyo waxaa ahayna iyo afar qof ahayna marka askaraha marka iyo cunugaa dayaalka isku galna iyo askar watay marka askarkaa wuxuu soo furmuuqay walaalkii cunuga askar kusoo furmuuqa camal cunuga waakaasa camal waa marka ani yar kale marka meeshaa ka ordna marka dhinac kale oo baxna marka yarka kale walaalkii oo siduu ku furmuuqa walaalkii oo qabtay jilib jabso oo dhaha marka siduu ku jilib jabsada marka markuu jilib jabsada madaxoo saan dhaha marka oo saas dhaamey qoriya liifka u cabdaysnaade caadi oo ku dhuftay tareese eeday kula laabtay tan ay kusoo baxday marka saasoo ku dhintay naf dhul mala dhacay mise waa dhaawacaan la socda wallaahi naf dhul ma ulicin wallaahi horta taliyaha degmada oo xoogga ciiranka iyo taliyaha degmada banaadir gobolka banaadir waxaa ka codsan lahaa horta walaalkiiga cadaalad horta in loo helaa horta ka codsan lahaa horta horta aniga ahaanti inaa kasoo jeedno baashin tire horta maleynaa horta cadaalad horta inaan helayno laakiin adii cadaaladeena horta inaan hal siina anika fahmi weyna isna arday oo iska ahay oo sanadkan imtixaanka dowladda qalin jibisay oo iska lahay oo hami iska lahay dalaal iska lahay garabkii midigoo ah maanta wuxuu igabeenyaha laba sano igabeenaa bes waa cunug 19 jir oo ahay wallaahi wiilka dhintay inaa adeerkiisa ahay wiilka dhintana waxaa la cabdiqadir axmed xuseen marka xali dagaala cidi dirisa isdagaalna marka dagaalka wiilal yaroo ka bilaawday wiil yar marka ka bilaawday wiilkan hadda dhintay walaalkiisa wiil weyn soo dilay markaasa wuxuu dhahay walaalkeeya wiil facaaga ay soo dilay marka waa baxnay wiilkii inuu markaa baxnay wiilkii u tagnay asii wiilkan oo hadda la dilay ayaa isdagaaleen markay isdagaaleen waa soo baxnay anaga guriga aabbiisa aana soo waday guriga nagu soo xareeyay guriga marka nagu soo xareeyay ciyaala aa nagu soo duuleen guriga nagu tuuriyayeen guriga dhulkay dhigeen dhagaxse nagu wadeen kabacd anagaa soo baxna waa istuuriyeen askaraa imaadeen askarta si usoo socdeen waxaa umaleyna askarta inay xal imaadeen si usoo socdeen dhankeen aniga nasoo dabraaceen markay nasoo dabraaceen ani iyo walaalkii isla socono istaagana dhaheen waa istaagnay amarkoodaa qaadanay wiilkaata xabada ku dhuftay istaago dhaa istaag dabadu haraanta ku dhuftay markau jilba jabsadana xabada anuu arkaayo xabada oo ku dhuftay markuu jilba jabsaa xabada bush oo ku dhuftay askariga oo dilka geysa maa qabsan kartaa askarigaas maya mugdi habeenay ahayd habeenay ahayd bolis militaar oo ah bolis wiil cimaamada watay qoortan waxaa u jirta tusbaxan oo calan soomaaliya camala oo watay oo xoogaan uga gaabnaa
ويلك مركي حبت كوك عادي وهرم وكان انت مسوى ما انا الى هذا انا الى هذا لا هيك تجي نو اذا هيك تجي انا مو قادي كره دا موتا كو دونا باب وا وا كتك موتا دا سو خبت موتا على صار انا انا حبت انا عمي حبت يغرد لو عسكر انا قبت من كريم مركو حبت انك كو دفتي حقو اد way wanaag soo tagen wanaag soo tagen ay iga asliga asxaabti si socotay adi shan amal ahaayeen adi markay xabad ninka noo ku dhuftay arkay wanaag soo tagen waxa hadal man dhihim waa soo baxay markaa maxaa maxaa dalbanaysa maadaama qoyska aad intaa taliya guud iyo taliya booliska iyo taliya gobolka banaadir macallimaadi waxa ka codsana ninkaas dhar boolis oo watay anoo arkay walaalkayga xabad ku dhuftay anigana waa la dirdilay xabada leegu dilay waxaan ka codsanahay cadaalad إن اللي إيه راديو كأصلا ماش وحكة عن حكة إيه دك من كحد سهروق محمود حدك وهو هذا الشيء عبد القادر أحمد حسين وحاي هي ذها دولة الفدرال كصومالية كذا البنيسة إن عدالة وهشو ويل كذا أو أي شيء عن كحقدرن ويل كي عبد القادر أحمد حسين هو إيه هاي أرض وإيه هاي سنة كانوا أرديد امتحان قد دولة دقيقة شو إياها جرد في عن مل في عن سكول كي فريستة قعان كحق درنا يقول كي قد الشيء وحاله قد لقى حدا لو عيدا لو قال أس دقال شيء أو دقال ككب الله ود يقول كي عيال واسي أو أبيس ده لو جرو كسب بحنا أي مركي جرو كسب يقول كي لوق فريستة لوق مركو فريستة عسكري أو دبلة أو قحطة كترسن أو عيدا ما شو إما ذي يقول كحبة ذي وحو رفتين ودنها نفضل كل الله مدعين الله هذا أبتنا ميد كيس جرو يد حيالا ولا لي سومالي دوحان كعسنا يقول كي إنه عدالة دولة ما دحوينا إنه يقول كي ولسه سارة إنه عدالة أو يقول كي يهلو عدالة إلها لجهلا قعنا كحق درنا دشة cunugeega cid dishe waa ka sadan dhinaco inoo iyo marmara laga yaaba ilaahay xaqiismiya san ilaahay xaqiismiya islaanimo ma jirto sharci ma jiro din islaam ma jirto cunug arday in la dilo oo meeshii loogu imaad la dilo sharci islaanka ma qabtaa wiilkeega cadaalada u rabaa cadaalada ay siiyo wiilkeega askariga dil ma la yaqaanaa wallahi askariga dil dadka ma ka aqaana in laakiin askar oo abdibilo oo ciidan cid ay keesteen abdibilo oo askar oo inuu soo dugto xabad ku dhuftaa ogaa aniga oo cid keesato waqti qaxda lagu dilay dagaal oo adiga daraad oo dagaalka bilaawday laba koox ay ahaayeen asiga marka guriga ay lagu soo weeraray guriga waa laga dudumiyay marka laga dudumiyay ilmo yariis oo guriga ku jireen oo aabiis la inuu soo badbaadiyo rabay ilmihii asigoo badbaadinayaaba muluqi oo asiga ilmihii ka bixiyay oo jiingada oo jeexayaaba loogu imaaday askar dable oo abdibilo wato aba meesha ku dilay cadaalada raba dowladda waxaa ka dalbana madaxweynaha wasiir wasaaraha in cadaalad aan helo ilaa cadaalad laga helo cunugeyga qofkii dilanay inuu ilaahay cadaaladda ii marsiyo waa dhe cadaalad ay jirto waddankan wallahi 19 sano jiro iyahay ardayda daqlan jibiso iyahay arday oo iyahay hada dhowa dharkiisa gade alxamdulillah ala kulli hal ila ma dalle alxamdulillah zakariya ahmed muuse tv ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.